مسؤوليتنا وحلا كلا دوان كهية حسب جماعة رد كوطني وشجرات كو قبطي مقالة هرقيسة وحيكو شهيقين إنه قبيهان بيسكع سلين حلكي يحب النمدي أي كهيين حسب قاسي مسؤوليتني وكلها حقيها أريمها الدفاع خضر عثمان علمي كحقين كحقيها أريمها برشادة هند حسن إدريس مدحة تكنولوجية إبراهيم داهر دبت إياسينيسكا إيا حسب قاسي أولوغو ترياي سياسيين توقع لوسي كسوجيدا قبر كهودي يدقمد أحمد لقاح waxay sheegeen isla markaasina ay ku sababeyeen iscasiladooda inay xisbigaasi mucaaradka wadani ay ka waayeen habkii iyo hanaan socodkii ee lagu hagi lahaa dalka sidaas darteed ay go'aansadeen inay beeneeyaan xilkaasi iyo xubinimadii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka wadani waxaan ka tirsanahay saraakiisha sare ee xisbiga wadani sida aan lumaantaydu ku yarnay jeedadeedu waxay tahay inaan ummada gaarsiino inaanu iska casilay xisbigii xubinimadiisii iyo xilkiisii annagoo ah xogeyayaal isla markaasna ah guddida fulinta isla markaasna ah golaha dhexe isla markaasna ah xubin ka tirsan xisbiga intiiba waxaanu caddaynaynaa halkan inaan ku rasaangaraynay oo aan iska casilay maanta halkan isku qoodi midnay annagoo ah mas-uuliyiinta ku saxeeya xisbiga wadani ahnaanu nahay dadkii aasaasay aanu waa nahay annagoo isku garaweynay maadaama aan isku garaweynana ugu talagalay inaanu anagu xilkii dhigno xubinnimadii xilkii qolihii dhexe fulintii intiiba anigoo ah xogeyaha arrimaha xogeya ku-xigeenka arrimaha bulshada magacayguna yihiin dee xasan idris aasaasi xisbiga wadanina ka mid a waxaanu leenahay kolley dee waxaan kala tagnay bulina ay sheegsheegeen hadhan marka waxaan leenay sheegsheegeen hadhan waxaanu leenahay dadka iyagii iyo dadkii nagu ogaa iyo taageerayaashayadiiba anagu wixii hadafkii aanu doonayn waanu ka weynay markaas sida awoodeed waanu ka dhaqaaqnay ka sheegno oo nuu sheegno dhammaan taageerayaashayada meel kasta oo ay kala joogaan adduunka dacladiisa iyo bulshaweynta somalilan in maanta oo ay maanta oo khamiisa bisha augustna ay tahay 24 sanadka 2017 in aanu iska casilayno dhammaan xilalkii aanu haynay xisbiga mucaaradka ah ee wadani run ahaantii sababaha aanu isaga casilayno waxa ay tahay xisbiga oo gees maray hadafkii iyo goolkii aanu wada lahayn aan ka wada shaqaynaynan ku wada soconay markay sidaa tahay taas waxay nagu qasabtay inaanu xisbiga halkaa kaga hadhno oonu warbaahintu mar ay maanta wax ka weydiisay halka ay ku socdaan maadaama way iska casileen xisbigaasi ayaa waxay ku jawaabeen ilaa hadda kuma odhan karo xisbigaas aanu soconnaa arrintaa gadaal baan ku sheegi doonaa siyaasadda dad ka baxay ma nihin waxaan usoo tafaxaydanay inaanu qarankan isbeddelkiisa ka qayb qaadanno oonu wax ka bedelno sidaa daraaddeed kolley shirar kalen isugu iman doonaa aanu ku bayaamin doonno xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa